dalka ruushka ka hor doorashada baarlamaanka iyo tan deegaanka ee toddobaadkan musharaxiin badan oo mucaaradka ayaa laga hor istaagay inay tartamaan qaarkoodna waxaa lagu qasbay inay dalka ka cararaan mas-uuliyiinta waxa ay ku adkaysanayaan in codbixintu ay noqon doonto mid xor oo xalaal ah waxa ayna diideen sheegashooyinka ah in ay jirto ku shubasho xisbiga talada haya ee united russia wariyaha b b c da moscow steve rosenberg ayaa u safray serbiya iyo bulgaria si ula kulma qaar ka mid a siyaasiyiinta laga mamnuucay doorashooyinka muliid xaaji cabdi ayaa soo jeedinaya kooxda fanaaniinta ee rogcadaag ah ee novosibirsk waxay isku diyaarinayaan howlgal gaar ah waxay ku madadaalin doonaan codbixiyaasha goobaha codbixinta doorashooyinka ruushku waa uun bandhig laakiin qof walba kama qaybgeli karo sergey bukiyo xildhibaanka magaalada novosibirsk ahna yuutuubli ayaa doonayay in uu u tartamo baarlamaanka laakiin xiriirka uu la leeyahay hogaamiyaha mucaaradka ee xiran alexey navalny sida uu qaba sharciga cusub sergey waa laga mamnuucay doorashooyinka muddo shan sano ah doorashada qayma ka yihiin mucaarad sax ah maya adiga waa lagaa rabay miya maya kama qayb qaadan karo saaxiibadayna kama qayb geli karaan qof kasta oo xiriir la leh alex navalny kama qayb geli karo marka ma ahan doorasho warqadda codbixinta ugu yaraan codbixiyaasha ayaa ikhtiyaar u leh laakiin dadka dhaleeceeya ayaa sheegaya in dhammaan xisbiyada ku jira waraaqaha codbixinta aqalka krimarinka laga soo hubiyey mucaaradka oo la ansixiyey dimuqraadiyad gacan ku rimaysa kuwa sida aadka ula xifaaltama krimelinka oo meel fog hangool qoorta looga hayo dmitri gudkof waa siyaasi mucaarad ah oo u qaxay bulgaria dhibaatooyinka ka qabsaday ruushka waxay bilowdeen markii uu sheegay in uu u tartamayo baarlamaanka booliiska ayaa xiray kadibna wuxuu helay fariin tilmaamaysa haddii dalka aanu ka bixin in uu xabsi geli doono ilaa heerkee ayaa dimuqraadiyadda ruushka la burburiyey boqolkiiba boqol wax walbaahi waa ay burbureen dimuqraadiyadii kama jirto dalka keligii talis ayaa ka jira laakiin haddii aad weydiiso mas-uuliyiinta ruushka wax ku saabsan dimuqraadiyadda iyo cidda ka qaybgeli karta doorashooyinka waxay kuu sawirayaan sawir ka duwan midka aad haysato xayiraadahayaga waxaa ku jira danaha bulsho iyo dowladnimo dimuqraadiyaddu ma aha xorriyad buuxda waxayse ku saabsan tahay kala dambaynta iyo nidaamka xaqa in lagu doorto aadna wax doorato waa ubucda dimuqraadiyadda ha yeeshee doorashooyinkan waxay iftiiminayaan in dimuqraadiyadda ruushku ay dib u gurasho ku jirto